shirka daryeelka bulshada waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka socotay qaramada midoobay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda hay'adaha deeqbixiyasha caalamka shirkan dardargelinta fulinta barnaamijka ICDB ee Soomaaliya waxaa loogu diyaar garoobay shirka dhici doona magaalada Nairobi waddanka Kenya kaasi oo looga hadli doono yareynta qataraha caruurta iyo dumarka ka hortaga hooyooyinka u dhinta foosha gudniinka fircooniga iyo qorshaha diyaarinta waxbarasho iyo caafimaad gudoomiye kuxigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakiite oo madasha ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqday in ka maamul ahaan wax badan ay ka qabteen dhibaatada soo gaarta gabdhaha iyo sidii looga hortegi lahaa. Mar walba in ka hortag ama wacyigelin loogu hadlayo in arrimahaasi sidii loo dabargoyn lahaa ama looga hortegi lahaa baahida gabdhaha dhibaatada ku dhacayo annaga siiba aniga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada si qas ii taabanayso arrimahaaniti oo ah arrimaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah waxaa keeni kara waa dareemi karnaa xilliga jaahiliyadina hadda Soomaaliya way ka baxday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wadatashigan uu yahay mid wasaaraduhu ugu diyaar garoobayaan shirka dhici doona dalka Kenya isagoo ka hadla waxyaabaha guulaha ee la soo gaaray ee dhinaca horumarinta. Shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyeen magaalada Qaahira lagu qabtay. Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay waa 25 sano ka hor. Waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay, kala luntay, dadku ay cararayaan. Iskaba daa in annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weeyaan mid waliba waxa weeyaan meel buquxooti ku ahaa. Maantadan oo dowladda Soomaaliya run ahaantii ku socota sida aan rajaynayno jidkii horumarka hay-adihii oo dhismaya waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo maxaadada xuquuqda ay leeyihiin. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tayeynta caafimaadka, ilaalinta xuquuqda caruurta, ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, iyo sidii Soomaaliya uga mid noqon lahayd caalamka ka dhabaynta arrimahaasi oo dhan. Tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda caruurta, ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka, arrimahaasi Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka. Marka la fiiriyo ballanqaadyada la sameynayo in arrimahaas laga dhabay, waxaan ku faraxsanahay runtii. Waxaan rajaynayaa haddii la yimo in aan saan oo kale meel kastoo aan isleenahay wuxuu baahantay in la xadkeeyo, la xoojiyo, wax laga qabto, aan u tafaxaydano dowladda shaqo ka qabato saanay. Sanadkii 1994 ayaa shirkan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho mid lamid lagu qabtay dalka Masar, kaasoo ay ka soo qayb galeen wadamo badan oo caalamka. Isla markaana la isku raaca sidii lagu ilaalin lahaa xuquuqda caruurta, ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, iyo wax ka qabashada caafimaadka guud ee adduunka. Mukhtaar Timcaddu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.